kulanti wanaagsan akhyaarta sharafta leh ee hawada nagala socota ay ku soo dhawaada barnaamijkeenii qubanaha maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: shir amni ee uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo oo baaqday kadib markii Fahad Yaasiin oo shirkaasi la wadaagi lahaa macluumaadka la xiriira kiiskii Ikraan tahliil shalay dib loogu celiyey waddanka Turkiga; amniga magaalada Washington oo si weyn loo adkeeyey iyadoo boqolaal ka mid a taageerayaasha madaxweynihii hore ay maanta dibadbaxyo samaynayaan; Faransiiska oo dib ugu yeertay safiiradiisa kala jooga Australia iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena qubanaha maanta. Aan ku bilowna ee shir dhinaca amniga ah ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo ay ahayd in uu maanta ku qabsoomo magaalada Muqdisho ayaa baaqday kadib markii Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo isirdoonka qaranka Soomaaliya oo ay ahayd in uu shirkaasi ka qayb galo, shalay loo diiday in uu tago magaalada Muqdisho dibna loogu celiyey waddanka Turkiga. Dhinaca kalena beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble in ay khilaafka dhexdooda xalliyaan. Umurahaasi waxaa la socday oo isha ku hayay wariyaheenna magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, oo haatan ku sugan magaaladaasi. Cabdulqaadir, maxaa soo kordhay bal wararkii ugu dambeeyey? Jacfar, waxaa maanta baaqday shirkii guddiga amniga qaranka ee horaantii bisha Sebtembar uu laamiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana dalabka shirka lahaa agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo mar wax laga weydiiyey arrinta Ikraan Tahliil inuu tafaasiil ka keeno ra-iisul wasaare Roble uu ka dalbo. Uu sheegay inuu dalbanayo in loo fadhiisiyo guddiga amniga qaranka si warbixin buuxda uugu horjeediyo, waxaana tan iyo markaasi jira Soomaaliya khilaaf xooggan oo hareynaya siyaasadda iyo amniga, gaar ahaana arrinta Ikraan Tahliil oo dalabkii ra-iisul wasaare Roble Fahad Yaasiin uu ka doonayay inuu keeno xog iyo tafaasiil ku ekeed muddo 48 saac gudaheed ayay ka timid arrinta la xiriirta kulanka amni qaranka, wuxuuna madaxweyne Farmaajo 7-dii bishii Sebtembar uu dalbay in 18-ka bishoo maanta ahayd la isku yimaado oo guddiga amni qaranka ay kulmaan, waxayna ahayd inuu warbixin siiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xilligaasi ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka, laakiin hadda ku magacaaban la taliyaha amni qaranka ee madaxweyne Farmaajo oo qayb ay ka ahaada buuqii xooggana ee dhowaan hareeyey arrinta la xiriirta shaqa joojintii lagu sameeyey Fahad iyo su-aalihii Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin Xaaji oo arrintan markii hore wax laga weydiiyey kuna magacaabnaa hay-adda nabad sugidda ayaan joogin, wuxuuna shalay diyaarad uu la socda Turki Airlines lagu joojiyey waddanka Jabuuti oo Muqdisho inay timaan lagu hor istaagay, waxaana markii dambe uu ka mid ahaa rakaab dib loogu arshay waddanka Turkiga. Rikaabkii diyaaradda Turkish la socda maanta ayay Muqdisho yimaadeen, laakiin kama uusan mid ahayn la taliyaha amni qaranka agaasimiiro hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Rikaabka maanta Turkish Airways ee waday ee Muqdisho yimid oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Marka la fiiriyo hadalhaynta siyaasadda Soomaaliya, laba arrimood ayaa si weyn isha loogu hayay. Mid waxay ahayd arrinta Ikraan Tahliil oo la aaminsan yahay dadka siyaasadda falanqeeya inay kasoo bilaabatay khilaafka xooggan ee hadda ka dhex taagan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble bilowgii in arrinta Ikraan hay-adda NISA tafaasiil ay ka keento oo warbixin kooban oo warbaahinta dowladda lagu daabaco oo sheegaysay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan oo la afduubtay aan lagu qarnin sida ra-iisaluhu sheegay, waxaana tan iyo markaasi jira buuq iyo khilaaf xooggan oo keenay in hadda hay-adda NISA ay yeelato laba taliye oo mid uu soo magacaabo ra-iisul wasaare Roble Jeneraal Bashiir Maxamed Jaama, halka madaxweyne Farmaajana uu si ku meel gaara isna u magacaabay Yaasiin Farey oo ahaa talihii nabad sugidda gobolka Banaadir gaashaan la soo hay-adda NISA ka tirsan. Waxaana hadda siyaasadda Soomaaliya tahay mid daalan dhacaysa oo aan fadhin, waxaana muuqanaysa in labada xafiis oo mid walbaahi ku adkaysanaya mowqifyadiisa siyaasadeed iyo warqadihii kala duwanaa ee kasoo baxay. Sidoo kalena waxaa jira baaqyo caalami ah oo ka imaanayay dowladda Maraykanka, qaramada midoobay, midowga Yurub iyo ururo kale oo caalami ah, kuwaasoo dhammaan laga dalbayay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble in miiska wadahadalka yimaadaan oo arrintan lagu dhammeeyo si wadahadal, gaar ahaanna suuragalnimada in doorashadu ay socoto. Waxaa sidoo kale meelaha qaar hay-adaha caalamiga hadlay sida qaramada midoobay warbixinada ay iyaguna dalbayeen in arrinta Ikraan Tahliil cadaaladda loo daayo. Markaad fiiriso guud ahaan siyaasadda Soomaaliya,
تركيزك إكران تحليل فارو عيد جبر لليراء أو كتر سند هي أدى لبسوق الدقارك اللي لخي لما تنكي بشي جون أيا سوين ولا أنت ذو هرينيسا وحان أجر أبو شيء وحان حد دلك الدبجوكا أو أنجوغين فهد ياسين خارج الداهر أو هذا كم مقابل لا تريها أمني غرنك لكن أها أجسمه هذا نسا أدبادو ما سنتهي عبد القادر kasi waxa uu aha wariyaha magaalada Muqdisho Abdul Qadir Maxamed Abdulle oo isagoo magaaladaasi ku sugan inooga warramay wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda waddanka Soomaaliya boqolaal kamid ah ciidamada biliska waddanka Mareykanka ayaa la dhigay wadooyinka soo gala xarunta aqalka cad iyo waliba kongreska dalkan Mareykanka ee magaalada tan Washington booliska ayaa halkaasii loo geeyay si ay uga hortagaan rabshado ay suurtagal tahay in ay dhacaan inta lagu guda jiro mudaharaad ay dhigayaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Donald Trump dadka dibadbaxanka qayb galaya waxa ay sheegeen in dibadbaxoodu uu yahay mid ay ku taageerayaan dadka u xiran faldambiyeedkii ka dhashay weerarkii 6dii bishii January ee sanadkan ay mudaharaadayaal caraysanay ku galeen xarunta Kongreska Mareykanka ee Capitol Hill xilligaasi ayaa waxaa xarunta ka socday ansixinta doorashada madaxweyne Biden. Dadkaasi oo taageersanaa madaxweynihii hore ee Trump ayaa diidanaa ansixinta doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Biden. Safiirka Faransiiska u fadhiya waddanka Australia ayaa gaf weyn ku tilmaamay tallaabada Australia ay sida lama filaanka uga baxday. Heshiis ay Faransiiska la gashay oo dhigayay in Australia ay dalkaasi Faransiiska ka soo iibsato gujisyada naftada ku shaqeeya. Australia ayaa markii ay burisay heshiiskaasi kadib u weecatay dhinaca Mareykanka iyo Britain si ay u siiso qandaraaska samaynta gujisyo ku shaqeeya awoodda nukliyeerka. Arrintaas oo ay dowladda Faransiisku aad uga carootay kuna qasabtay in ay u yeerato danjiriyaasheeda ka soo jooga magaalooyinka Washington iyo waliba Canberra. Heshiiska ay Australia uga baxday Faransiiska ayaa ku kacayay 66 bilyan oo doolarka Mareykanka. Isagoo kasii baxayay caasimadda Australia ee Canberra ayuu danjiraha Faransiisku waxa uu sheegay in Australia ay samaysay qalad aad u weyn isla markaana ay si xun u maareysay heshiiskaasi. U yeerashada Faransa ee safiirkeeda ka jooga caasimadda Mareykanka ee Washington ayaa noqonaya tii ugu horreysay ee abitan iyo intii uu bilowday xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labadaasi waddan qarnigii 18aad. Madaxweynihii hore ee waddanka Algeria Cabdulcaziz Bouteflika ayaa shalay geeriyooday isagoo ay da'diisu tahay 84 sano. Geerida madaxweynihii hore ee waddankaasi ayaa imanaysa 2 sano kadib markii xukunka uu iska casilay kadib markii uu cadaadis kala kulmay dibadbaxayaal iyo weliba ciidamada waddankaasi. Bouteflika oo ahaa haliyay u soo dagaalamay xurriyadda dalkiisa ayaa xukumayay dalkaasi dhaca waqooyiga Afrika in ka badan 20 sano ka hor inta aanan lagu qasbin inuu xilka ka dego bishii Abriil ee sanadkii 2019. Dhanka kalena waddanka Algeria deriska la ah ee Tunisia boqolaal qof ayaa sabtidii maanta ahayd isugu soo baxday si ay ugu mudaaharaadaan madaxweynaha dalkaasi Qays Saciid oo dhowaan keligiis isku koobay awooddii waddanka taasoo keentay qalalaaso dhinaca dastuurka. Dhinaca galbeedka Afrikana kooxda militariga ah ee xoogga ku qabsatay talada Guine ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin cadaadiska uga imanaya madaxda gobolka oo doonaya in militarigu ay sii daayaan madaxweynihii la afgembiyey Alpha Conde kadibna uu dalka ka baxo. Jimcihiina madaxweynayaasha waddamada Ivory Coast iyo Ghana ayaa waxay booqasho ku tageen Conakry iyaga oo markaasi isku dayaya in ay ka dalbadaan hoggaamiyeyaasha militariga in ay madaxweynaha u ogolaadaan in uu waddanka ka baxo. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso waxaa ka jira macaahid fara badan oo haweenka ku tababara farsamo ay ku shaqeystaan. Haweenka ka baxay macaahidaasi qaarkood ayaa haatan waxa ay samaysteen ganacsiyo iyaga u gaara oo ku yaala magaaladaasi Boosaaso. Wariyaheena Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa la kulantay qaar ka mid ah haweenkaasi. Warbixintan ayayna nooga soo dirtay. Kowsar Cabdinaasir Xasan waxa ay ka mid tahay dhowr macalin oo haween fara badan u tababaray xirfadaha cillaansaarka, qurxinta wejiga, midabaynta dharka iyo qaar kale oo badan. Waxa ay VOA u sheegtay in xirfadahani ay shaqo abuur u noqdeen haween aad u tiro badan oo isugu jira hooyooyin iyo gabdho dhalinyar.
runtii waxa wax barnaa gabdho badan isku ku jir hooyooyin iyo gabdho yaryar iyo kuwa waxbarasho iskaga yimi waxaan ciilanka barnaa arday gaaraysa sanadkii waxaan soo saarnaa arday gaaraysa 600 ama 500 oo arday ah waxa xirfada ciilan saarka baahi weyn ka dabooshay hablo badan oo dhargadi jiray suuqyada taagnaan jiray oo baahidooda ay dabooshay xirfada ciilan saarka waxa si weyn loogu shaqeystaa maalmaha ciidda qamista iyo jumcada oo dadka dalxiisada ay aadaan dadka qurxinta aan barno waxay isku ku jiraan hooyooyin gabdho yaryar iyo maamooyin da ah waxay wax bartaan xilliyada xagaag oo kaleeto saddexda bilood dadka xagaag ku maqan yihiin qaybtood markay 2 bilood ama 3 bilood ay bartaan waxay aadaan tuulooyinkii dadka u xagaa baxay iyagoo ku soo shaqeystay ay dib noogu soo noqdaan mahadaasna waxaa iskale macadka anfac oo garab weyn ka qaatay in baahidii dadka shaqo uu daboolo waxaa jira haween guryahooda iyagoo jooga ku shaqeysta oo loogu yimaado guryahooda loogu tago iyagoo meel furan oo helaya biilkoodan ka soo saaran kara iyagoo gurigooda jooga waxaa jira haween macadka aflax wax ka barta oo u xusul duubaya inay bartaan dhowr xirfadood si ay ugu shaqeystaan magacayga waxaa dhahaa mako maxamuud maxamed waxaan wax ka bartaa macadka anfac waxaan arkay hooyooyin ila mid ah oo xaafadooda iyagoo jooga xirfadaha ku shaqeysanaya kariska iyo harqaanka iyo ciilansaaridda kulliba ku shaqeysta xaafadooda iyagoo jooga anna waxaan rajaynayaa xaafadeeda insha allah markaa dib ugu laabto inaan ku shaqeysto xirfadahaas oo dhan ku faa'iido haween badan oo xilliyadii hore noloshoodu ay ku tiirsanayd inay wadooyinka wax ku iibiyaan ayaa iminka u xuubsiibtay xirfadlayaal goobo ganacsi ku leh suuqa magaalada boosaaso kadib markii ay barteen xirfadahan Fadme Yasin Jaamac Qubanaha VOA Boosaaso Guud ahaan la daawadayaal barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan ku soo gabagabeynayaa intaynu mar kale hawada dib ugu kulmayno waxaan idin ku dhaafayaa nabadgelyo